maamulka degmada cadaado ayaa sheegay in ay xoojinayaan sugidda ammaanka deegaanada gobolka Galgaduud gaar ahaan magaalada cagaado. Kulanka dhacay gudaha magaalada cadaado waxaa ka qayb galay saraakiisha ammaanka degmada iyo gudoomiyaha degmada cadaado. Aadan Urur Cabdi, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada, ayaa sheegay in ciidanka ilaalada wadooyinka ay ka shaqeynayaan sidii ay u xoojin lahaayeen amniga wadooyinka oo mararka qaar ay dhibaatooyin kala duwan ay ka dhacaan. Dhinaca kale, taliyaha ayaa amarro dul dhigay gaadiidleyda ka howlgala degmada oo uu ku amray in ay yareeyaan xawaaraha magaalada ay ku marayaan. La joogayaan maaha, nabadgelyada wax ka ilaalinayaan guud, booliiska kale gacan leeyihiin, booliiska kalena ayagoo gacan siinaya. Dhammaantoodna waxay ku tiirsan yihiin xoogga saldhigga ayay ku tiirsan yihiin, iyo gudoomiyaha guddiga nabadgelyada oo gudoomiyaha degmada ah ayay ku tiirsan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka halkan joogaahi ay maaragtay xasilooni helaan, habraac sharci helaan, wadooyinka aan la jarin, buundooyinka aan la kor fuulin, baabuurta xawaaraha magaalada ku dhex maraysa ay ka joogsato, darwaleynta ay sharciyad heli doonaan, gaadiidka oo sharciyad heli doono, ciddii gefaf iyo dembiye ku gashana ayagoona sharciga ay mari doonaan. Inta kale oo maaragtay dhibaatooyinku ay ku dhacayaan, ilaahay idinkiis ay noo yaraan doonaan. Ciidankan wuxuu mudane gudoomiye u shaqaynayaa, dadweynuhu u shaqaynayaa, ayagu u shaqaynayaa, ayagu badbaadadooda iyo muxuu ahaa iyo xasiloonidooda u ilaalinayaa. Gudoomiyaha degmada cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa gaadiidleyda ka dalbaday in ay la shaqeeyaan ciidanka ilaalada wadooyinka degmada cadaado. Waxaan rabaa inaan marka aan dadka reer cadaado aan u baaqo iyo gaadiidleyda, shaqadan maamulka degmadu waa fasaxay, galmuduna dee saraakiishadu waa joogta, iyaduna diyaar u yihiin in lala shaqeeyo oo la gacan siiyo oo loo fududeeyo wixii ay shaqa leeyihiinna ay fushadaan oo cidna aysan uga hibaysan. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.